صلى الله عليه وسلم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته إن أنتي وحنتي عن سلام يا إن قام قبيش برنامج كان بوجن العاوة والكويكة أنتي أصل جد وصوقة قام قابسين يتيم كه كان هي قام قابنتم أنتي وحنا كلا سكارة وما عند قيا براج بوجا أرنتي عبد شعب محاي تشكر أكثر أرنتي من أذقي مبلغنا waxaan si gaar ah uga caabay madaxda dalkeena maanta joogta ee kala soo qaybtay shirka waan ku tixgelinaya in si gaar ah waxaan u tilmaamayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya kulanti buu kan marka aad akhrido waxaad arkaysaa runtii magaalada la qoray jiray ay suugaanta ka duwan yahay runtii marka aad akhriyo saddex qaybood oo aan ka saaray qaybta koowaad runtii wuxuu ka hadlayaa nolosha iyo sida hadalka markaas nolosha nolosha ku saabsan ayuu weydiinayaa runtii qoraaga buu qaybta labaad runtii waxaa ku jirta iyaduna hadalka naftigiisa oo ka sheekeynaya xaaladdiisa iyo xarigiisa iyo hawlo badan oo nolosha ku saabsan qaybta saddexaadna waxa weeye waa qayb runtii u badan maansooyinkii hadalka uu tiriyay oo la falanqeynayo aniga runtii shakhsiyan qodobka aad ku cajiibka ku arkay buugan waxaa ka mid ah waxa jirta su'aal runtii aad isweydiiyo su'aasha jawaabteeda dhalinyar badan baa ku doortay bale dhalinyar badan baa dhinta kaga baxay su'aasha inay jawaabo helaan su'aasha koowaad la weydiinaya hadraawi ee qoraagu weydiinayaa su'aashaasi ku saabsan tahay su'aashaasi waxay tahay sharku muxuu adduunka u joogaa dhibaatadu maxay adduunka u joogtaa su'aashaasi la weydiinaya waa su'aal runtii dhalinyarteena in badan oo ka mid si qaldan ay u fahmeen jawaabo runtii aad u qiimo badan ayuu runtii hadalku ka bixinayaa muxuu ahay su'aashaasi waana su'aal runtii falasufada caalamku xataa isweydiiyaan culimmadu aada uga hadlaan oo ah adduunkan dhibaatooyinka yaala caafimaad darada xanuunada faqriga dilka dhaca waxaan dhacaya ilaahay muxuu u keenay miyuu ka dhigay ilaahay meesha barwaaqun adduunka muxuu uga dhigi waayey maadaama uu gafururaxiim yahay markaa runtii isagoo qoray buugu muxuu ahay ka jawaabaya muxuu ahay su'aasha oo uu weydiiyey hadalaawi oo jawaabtii hadrawi inoo soo dhaqaylaya ayaa hadrawi wuxuu sheegayaa xikmadaha ilaahay ka leeyahay sharku iyo dhibaatada adduunkan inay taalo oo kow ka tahay oo xikmadda koowaad ay tahay in sharkan adduunka loo keenayo dhibaatadaba inay imtixaan tahay imtixaan inay tahay oo qof kasta lagu imtixaamayo qofkii imtixaanka ku guulaystaana uu darajo u helayo hadrawi wuxuu aada uga sheekanayaa buugan run ahaantii imtixaankaasi noocyadu leeyahay iyo imtixaanka sida looga jawaabayo iyo imtixaanku sidu yahay iyo imtixaanka saxda nolosha ku yahay jawaabahaas leh ninka soo dhalinyaro uu u baahan yahay inuu runtii uu akhriyo oo uu fahmo ayuu runtii bixinaya hadraawi xikmadaha kale runtii ee bugagal ay tilmaamo waxaa ka mid a ee su'aasha ku saabsan waxa weeyaan sharkan adduunku wuxuu joogaa waxaa la yidhaahdaa khayrka baran maysid ilaa aad barato sharka aad barato adduunkan wax kasta oo yaalla haddii aad rabto inaad fahanto mabda' reer cadaaladda ma fahmi kartid haddaanu dulmi jirin haddaad rabto inaad fahanto caafimaadka ma fahmi kartid haddaana caafimaad darra aana jirin haddaad siraa fahm qaninimadu maxay tahay faqri haddaanu jirin ma fahmi kartid markaa waxaa la adduunka ilaah wuxuu sharka uu keenay maba fahmi kartid khayrkii ilaa shar leh waxaa laa kale ilaah subxaana watacaala adduunka uu keenay muxuu ahay sharka waxaa ka mid a runtii maxay culimmadu ay tilmaamaan bini aadamku sidiisaba waxa la yidhaahdaa wuxuu ku shaqeeyaa dhib iyo dheef dhibtana wuu iska ilaaliyaa dheeftana wuu raadsadaa haddii aanay runtii dhibtu aanay jirin qof dhaqaaqa lama arkeen qof kasta gurigiisu iska fadhilaa subaxdii waxaa kusoo kadhaynaa in risq inaad raadsato oo caruurtaada waxdu raadsato waa maxay dhibaatad arkaysaa haddaana dhibaatadaasi aanay jirin waa iska hurdilaa markaa runtii buugan markaan eego waa buug runtii aad oran karto nolosha oo dhan buu falanqaynaya wuxuu falanqaynayaa uu hadraawi aada uga jawaabaya hanku wuxuu yahay iyo qofku han sare inuu yeesho iyo dhalinyartu han sare inay yeeshaan ayuu aada uga jawaabaya waxaas leeyahay waa buug aada u muhiima dhalinyarta iyo qof kasta oo raba runtii inuu wax badan nolosha ka ogaado qof kastoo xiisaynaaya runtii maansooyinka iyo sidii ay ku sameeyey hadraawiye qaabku ku sameeyey iyo waxaalay ka hadlayaan waa buug runtii aad kuhay uga helayo jawaabahooda aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga oo juhdi runtii geliya buugga si farshaxanima ku dheehan tahay buugga u qoray oo magad akhrisa aanad qoraalkiisa ka daalin
waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii tiimkii soo qaban qaabiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.